wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo ka hadashay qorshaha ee dagaalka ka dhanka maamul goboleedyada hadaba maxay ka tiri barnaamijkeena ayaad kaga boganaysaan qodobada kale ee wararkeenana waxaa ka mid ah kooxda Al-Shabaab oo gobolka Hiiraan ka goysatay xasuuq aad u xun kadib markii baabuur ay la socdeen dad rayid ah ay kala degeen halkaasina ay ku toogteen baabuurtiina ay halkaasi ku gubeen hadaba dowladda Soomaaliya maxaa qorshe uga yaala abniga si xumaan haya iyo xasuuqa ka dhanka bulshada Soomaaliyeed ee ka warsugaysa dowladda uu hoggaanka u hayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud barnaamijkeena ayaad kaga boganaysaan dhinaca kale dowladda ayaa war ka soo saartay weerarka ay Al-Shabaab ay ka geysatay gobolka Hiiraan qodobadaas iyo kuwo kaloo dheeraada ayaa daawadayaal barnaamijkeena ku maqli doontaan ee la socod wanaagsan fadlan haddaad channelku cusub tahay subscribe taha ka iyo loobin gambareelkana furo si aad ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn haatan iyagoo faahfaahsan ugu horreyn aynu ku bilownay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa ka warbixiyey xaaladda dalka isagoo si gaar ah uga hadlay xiriirka haatan u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada Axmed Macalin Fiqi ayaa markan meesha ka saaray inuu jiro khilaaf u dhexeeya labada dhinac wuxuuna sidoo kale beeniyey inay dowladdu qorsheynayso dagaal ka dhana maamul goboleedyada iyadoo halka hadalkaasi uusan ahayn mid sal iyo raad doona leh asaga laftiisa wasiirnimada wuxuu ku helay dagaalka loo qorsheeyey in lagu qaado Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor hogaamiyaha galmudug oo ay isu qabteen dhinaca siyaasadda xilligi wasiirka amniga ee maamulkaasi ahaa wasiirka ayaa si gaar ah u soo hadal qaaday arrinta koonfur galbeed oo aad loo hadalhayo maadaama la sheegay inuu madmadow ee kala dhexeeya dowladda federaalka sidoo kale wuxuu tusaale u soo qaatay safaradii uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku tagay magaalada Baydhabo Dhuuse Mareeb iyo Garoowe wuxuu tilmaamay inay muhiim tahay in si wanaagsan loo wada shaqeeyo wada shaqeyn dhex marta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyaduna ay muhiim u tahay waa sida uu hadalkiisa u dhigay dowlad goboleedyada heshiis baan la nahay waxaana dagaal wax dagaala oo lagu qaadahayaana ma jiro oon iclaaminay ayuu sii raaciyey hadalkiisa qofka fikir iyo aragti waa lagu kala duwanaan karaa balse laakiin dagaal ma jiro madaxweynuhu koonfur galbeed wuu tagay waxaadan ogeydeen sidii loo soo dhaweeyey ayuu hadalkiisa sii raaciyey markaasi heshiis ayaan la nahay ee dowlad goboleedyada walow ay soo baxayso arrinta ku saabsan khilaafka u dhexeeya dhinaca kale wuxuu intaasi ku daray in dagaalka dowladdu uu ku wajahan yahay keliya kooxda Al-Shabaab isagoo sheegay in loo baahan yahay in laga hortago weerarada kooxdaasi argagixisada iyo dagaalkaan iclaaminay ayaanu ku sii jeednaa ayuu hadalkiisa ku yidhi iyadoo ay dhowaan dhaceen weeraradii ugu fool xumaa intii la doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gaar ahaan hoteel Xayaad oo dad aad u fara badan ay ku laayeen sidoo kalena muddo 4 saac ay kooxahaasi ay gudaha ugu jireen markii dambena ay sheegtay kooxdaasi inay la baxeen ciidankii halkaasi ka dagaalamay hadalkan ayaa ku soo aadayay xilli haatan loo ballansan yahay shir u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada kaasi oo ka dhici doona magaalada Garoowe waxaana looga hadli doonaa xaaladda dalka gaar ahaan xiriirka dowladda iyo maamul goboleedyada tan ayay ahayd markii wasiirada maaliyadda ee dowlad goboleedyadu ay guud ahaan u jareen iyagoo ku midaysan wasaaradda maaliyadda heer federaal taasi oo horudhac u ahayd dagaal siyaasadeed oo ay la gali doonaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii ay salugeen habka maamulka filla Soomaaliya ee ku wajahan dhismaha xukuumadda magacaabista xubnaha ugu sarreeya ee dowladda iyo hay-adaha muhiimka haddaba hadalka Axmed Macalin Fiqi oo isaga laftiisa la rumaysan yahay in wasiir laga dhiga ay salka ku haysa dagaal loo iclaamiyey Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ay siyaasad ahaan si weyn u kala fogaadeen xilligii wasiirka amniga maamulkaasi ahaa kuna fashilmay hogaaminta ee wasaaradda amniga ee maamul goboleedka galmudug xilligaasi oo kooxda Ahlusunna Waljamaaca uu dhabarjabin ku sameeyey maamulkaasi isagoo taageerayay dhinaca kale ay dowlad goboleedka galmudug oo kaashanaysa heer federaal ay dagaal xooggan kula jirtay waqtigaasi kooxda argagixisada Al-Shabaab haddaba hadalkiisa iyo qorshaha isaga loo keenay ayaan ahayn laba iswaafaqaya haddaba daawadayaal wixii ka soo biiray ku saabsan umuurtaasi barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaane haatanna dhinacaasiyo gobolka Hiiraan wararka laga helayo gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in saaka aroornimadii hore kooxda Al-Shabaab ay weerar dabagal ah ay ka fulisay qaybo ka mid a gobolkaasi oo dhaca bartamaha dalka Soomaaliya kaasi oo sababay khasaare xooggan
weerarkan ayaa si gaar ah uga dhacay halka loo yaqaan afar irdoodka oo ku taala duleedka magaalada Beledweyn sida ay noo sheegeen ila dadka deegaanka. Xoogaga weerarka fuliyay ayaa gubay ku dhawaad 10 gaari iyadoo ay la socdeen bulsho rayid ah waxayna sidoo kale rasaas ku fureen dadkii saarnaa ee rakaabka ahaa taasi oo halkaasii xasuuqii ugu darnaa ka dhacay. Mid ka mid ah dadka deegaanka oo aan la hadalay ayaa inoo sheegay in weerarkaasi lagu dilay ku dhawaad 20 qof isla markaasna lagu gubay 7 gaari kuwaasi oo ka baxay magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Guud inta la dilay waxay maraysaa 17 qof oo rag iyo dumar caruur isugu jira 7 baabuur meesha waxaa lagu gubay ayuu yiri dad ka mid ah dadkii rakaabka ee la socday baabuurtaasi. Sidoo kale waxaa qaraxyo lala beegsaday baabuur kale oo gurmad ah u tagay goobta si ay inoo xaqiijiyeen dadka deegaanka oo iyagana dhaawacyo iyo dhimasho ka soo gaadha. Xaaladda ayaa weli aad u kacsan waxaana haatan dhaqdhaqaaqyo laga dareemaya deegaanada hoos yimaada Beledweyn halkaasi oo ay isku urursan hayaan ciidamada dowladda oo iyagu raba inay dagaal ku qaadaan kooxahaasi iyo sidoo kale maleeshiyaadka arxan laawayaasha ee dadka Soomaaliyeed aan u kala soocaynin shacab iyo ciidantoona. Dhacdadan argagaxa leh ayaa ku soo aadaysa xilli ciidamada dowladda iyo kuwa Hirshabeelle oo garab ka helaya maleeshiyaadka Macuusiley ay hawlgallo ka wadaan gobolka Hiiraan halkaasi oo ay dagaal la culus kula galeen kooxda argagixisada Al-Shabaab ee iyagu arxan walaayaasha oo laga qabsaday deegaano ee ku yaala gobolkaasi. Kadib dagaalka, kooxda Al-Shabaab ayaa iyaguna bilaabay weeraro argoosi ah oo ay ka fulinayaan gobolka Hiiraan, waxayna gubeen ceelal, guryo iyo sidoo kale deegaano ay dadkii deganaa laga barakiciyey. Si kastaba lama ogo sida uu wax noqon doono, balse dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ayaa ka sii daraya waxayna kooxdu bilaabeen weeraro argoosiya oo aan loo kala soocaynin bulshada Soomaaliyeed. Dhinaca kale waxaa xusid mudan inaysan dowladdu ilaa iyo hadda ayna qorshe cad oo amniga wax lagaga qabanayo ama dagaalka kooxdaasi lagu wajahayo aysan la imaanin. Haddaba daawadayaal, wixii ku soo biira damanaanta kooxda ee Damuljadiid ee talada dalka Soomaaliya la wareegtay iyo kooxahan kale ee sida bahalnimada waxa suuqaya bulshada Soomaaliyeedba barnaamijyada dambe ayaynu ku soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, dowladda ayaa iyaduna war ka soo saartay. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlay weerarka xoogan oo ay saaka aroornimadii hore ee kooxda Al-Shabaab ay ka geysteen dugaalka magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Dowladda Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday inay aad uga xun tahay weerarkaasi oo lagu laayay ku dhawaad 20 qof iyadoo sidoo kale la gubay gawaari ay saarnaayeen dad rayada. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay aad uga xun tahay weerarka wuxushnimada ah ee kooxda argagixisadu ay ku dileen dadka rayidka ah kuna gubeen hantidooda ee ka dhacay deegaanada hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda. Qoraalka ka soo baxay dowladda ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay inay dhacdadaasi muujinayso in Al-Shabaab ay tabar dheertay kadib markii ay kordheen howlgallada ka socda gobolka Hiiraan oo ay wadaan ciidamada dowladda iyo maleeshiyaadka Macuusiley. Weerarkani wuxuu sidoo kale tilmaamayaa in maleeshiyaadka argagixisa arxanlaawayaasha ah ay sii tabar daraynayaan oo aan awood ayna lahayn inay wajahaan ciidanka qaranka ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Ugu dambeyntii, dowladda ayaa wacad ku martay inay sii wadi doonto dhaqdhaqaaqyada kooxda Al-Shabaab looga xoreynhayo dalka oo dhan si looga hortago weerarada xoogan ee inta badan kooxdu ay ka fuliso gudaha dalka Soomaaliya. Waxaan naga go'an in aan kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab in waddanka laga ciribtiro weerarada bahalnimada ah oo ay shacabka u geysan hayaan waxay ka maqraati kacayaan fikirka iyo cadeefada xoogan ee ay kooxdaasi ku jirta, waxayna xoogga iyo iskaashi u noqon doontaa dadweynaha iyo dowladda oo u taagan in maleeshiyaadka dalka laga xoreeyo ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay. Weerarkan Al-Shabaab ee maanta la ka geysatay gobolka Hiiraan oo lagu xasuuqay bulsho ayaa iman haya xilli dowladda hadal mooyeene aysan qaadaynin tallaabo ka dhan ah kooxahaasi iyo qorshe amni oo la yimid. Sidoo kale waxaa xusid mudan in hay'adihii sirdoonka iyo ammaanka qaar ka tirsan kooxdaasi oo ku eedaysan inay ka mid yihiin in gacanta ay ku hayaan. Waxaa nasiib darraa in madaxdii dowladda qaar kaba tirsan horena uga tirsanaayeen haatanna ay lagu xamanhayo inay ka tirsan yihiin
إن أي مدحة أي دولة أي كيهين سيدو كلنا أي دادك سوماليا دولة وشيغة إيسا إن أي لادة غالة إيسو ها مركة أوه الرئيسة في عنايد إن لغا سارة كوه يغو دباتة ده هوري وقيستي دادك سوماليا أي حسوق الدران هوري وقيستي ها تنه مدحة اللوغة لغي ها دبادة وديال وير كاسي بحال لمدا أي كرد عاي مغالة ده بلدوين ينواحي غيادنا برامييد إن الدنبي أياد كلو سعون إيسان أديغان الدعوة ده غيب تكومن تيغا أياد فكر كاغا سليم كا نغره بكرتا انتا برامج كان ملا ميدا وحيسالا كوكول مينان وحاديغا تغينا إيسو سعون نقا الدنبو